عداوده اي دحدودي اسكو قبان اد اي ادرانتهي وحا اد مودا سي جود ان اي متيهين قلوب توذوسه وا اي كالجيدا وحا سيدا سي اغوعان ان ايهين قوم آنان عقليسان سورة الحشر اي دا سدحي طبانات موقالكي اغو دنبي اي انسو جليني مركي اي نكهد ليني حالة دا اسكرت اسرائيل دقيقة دا سدحاد البيغ سيغا لباتانات وحا اي نكود احني سيداني waxaa la sheegayaa hadii xaalka sidani uu ku sii socdo in xilka laga qaadi karo wasiirka difaaca Israa'il muqaalkani ka dib 42 saac iyada oo aanay ka soo wareegan Netanyahu waxa uu xilka uu ka qaaday wasiirka difaaca Israa'il xaaladihii saadaasha ee ugu halista badnaa ayayna Israa'il gashay Israa'iliyiintu banaanbaxyo waaweyn ayay ka bilaabeen Talaabib waxa ayna xireen wadooyinka taraafikada wadooyinka ayayna gubeen muqaaladoodii maadaama aanan la soo bandhigi karin waxa uu qof kasta uu ka daawan karaa baraha bulshada kala sida Twitter-ka iyo Telegram-yada Netanyahu ficiladiisa imbarka la qiimeeyay dhinaca waxa la oran karaa waa qof u wanaagsan muslimiinta walibana ku caawinayo burburka Israa'il isaga oo aanan isogeyn u maleeyaa in sidani Israa'il ay ku xoogaysan karto tani waa sabirka uu bixinayo wasiirka difaaca Israa'il ee xilka laga qaaday waxa muuqata imbarka xagga iyo aqliga laga fiirayo in Netanyahu wax badan uu ka horeeyo waxa uu aankay xaaladda ay Israa'il il ay ku sugan tahay xamaas in aanan laga guuleysan karin si kasto la isaga dhaadhiciyo in la ciribtiri karo culaysyada waaweyn ee Israa'il ku soo food leh ayuu arkayaa dhankoodii marka laga fiiriyo wasiirkani waa qof realistic ah oo xaqiiqada jirta aanan iska meermeerin Netanyahu ma aha askari mana u lahan aqoon iyo qibrad ciidanimo laakiin waxa uu rumaysan yahay in ay Israa'il diyaaradahedii iyo taangiyadeedii xoog badan iyo taageerada Mareykanka in ay wax walba xoog ay ku keeni karto wasiirkani xilka laga qaaday waxa uu ka soo horjeeday xaaladda askar la'aanta dalka ka jirta aawadeedii in aanan la dhaqan gelinin sharci yahuudani orthodoxiga ka mamnuucayo in ciidan ay noqdaan xukuumadda Netanyahu xisbiyada xaq jirka ee ku jira waxa ay matalayaan yahuudani haradi ee aanan dagaalka jeclayn balse aad u daneeya in ay carabka ay wax ka tilmaamaan wasiirka kan xilka laga qaaday waxa uu rumaysan yahay Israa'il ciidan xoog badan in aysan haysan hadii sharcigaasi la dhaqan geliyo oo yahuudaasi laga dhaafo in ay askar ay noqdaan waxa ay la micno tahay Israa'il in ay noqon doonto mid aanan haysanin ciidan ku filan waxa uu wasiirkani sidoo kale aaminsanaa in ay wanaagsan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in Hamas lala fadhiisto miiska wadahadalka si loo soo badbaadiyo maxaabiista gacantoodii ku jira tani micnaheedu ma aha in uu qalbi wanaagsan yahay waa qof sanad ka hor dhahay dad xayawaana ah oo bani aadam u shabaha ayaynu wajahayna waa in xitaa xayawaanadani oo uu ula jeeday falastiiniyiinta ayaa waxa uu dhahay waa in biyo iyo cuntaba loo diidaa laakiin hadda waxaa muuqata shoogii iyo taraamihii 7 Oktoobar markii uu ka degsaday kadib in uu yaqiinsaday wixii la iska indhatiraaba xaqiiqada dagaalka meel kasta oo qasab ka tirsan maanta ciidamada Israa'il waa ay tagi karaan meel kasta waa ay qarxiyeen si iska mutiina habeen saqdhaxa xitaa teendhooyin dad shacaba boqolaal qof ayay madaafiic ku garaaceen natiijo weli gacanta kuma ay hayaan si kastoo ay wax u bunbuuniyaan waa ay ka daaleen wax dilis sida muuqata wax ay u baahan yihiin miisha dadaalkoodii dheer dilkoodii iyo wax garaacistoodii joogtada ah kadib in ay natiijo la taaban karo dagaalka ay ka helaan muddo sanada ayaa juhdi iyo wax burburin ay wadeen natiijo la'aan sida uu Netanyahu uu damacsan yahay waxa uu wasiirkani uu arkay in aanay shaqayn karin sidaasi darteed waxaa dhexdoodii ka bilowday isfaham la'aan la xiriirta qaabka uu dagaalkani uu u socon lahaa iyo askarta maalin kasta dabka ku sii daadanaysa Netanyahu waxa uu tani uu u sabirtay wasiirkani in uusan fulinaynin doonistiisii wasiirkani in uu ka madax adeegayo amarada la siiyo iyo in uu ka soo horjeedo
guulaha ay xukuumadda Netanyahu ay damacsan tahay. Sabankani uu Netanyahu wasiirka uu ka qaatay kadib waxa uu xilka uu ka qaaday wasiirkani xaaladda Tel Avivna aad ayay isugu qasantay. Dagaal xoogan oo siyaasadeed ayaa dhexdoodii ka dhex socda. Waxa suurtagal ah hadda Netanyahu mar haddii wasiirka difaaca Israa'il xilka uu ka tuuray waxa ku soo xiga ee xilka uu ka qaadi kara Netanyahu taliyaha guud ee ciidanka Israa'il Herzi Halevi kadibna waxa ku xigi doona oo uu xilka uu ka qaadi doona madaxa sirdoonka Israa'il Ronen Bar. Qawaaniinta Israa'il marka loo fiiriyo Netanyahu awood uma u lahan in uu xilka uu ka qaado madaxa sirdoonka. Wasiirka difaaca Israa'il ayaa awood u leh in madaxa sirdoonka in uu xilka uu ka qaado. Wasiir u janjeera Netanyahu oo isaga uu magacaawday mar haddii uu ka dhigay wasiirka difaaca Israa'il si toos ah ayaa xilka looga qaadi doonaa labadani taliyaha guud ee ciidanka iyo madaxa sirdoonka. Netanyahu waxa uu sidaasi uu ku noqonayaa haddii labadani xilka uu ka qaado mid afgembi ku qabsaday Israa'il. Bulshada Israa'iiliyiinta oo muddo sanad ah lagu qancinayay dagaal ayaa socda, mucaaradnimada ha la joojiyo, waa waqtigii midnimada. Waxaa suurtagal ah in ay qoyga ay qaataan guriga Netanyahu iyo xarunta baarlamaanka ayaa xitaa la filan karaa in ay qoryo ay ku galaan. Xaaladahani ama wax u eg oo u shabaha dhaqdhaqaaq ciidan ayaa Tel Aviv laga filan karaa. Muddo sanad ah Israa'il oo Qasa ku soo fashilantay, Lubnaan oo wax natiija Israa'il ay ka keeni la'dahay, iyo khilaafkoodii aadka u darnaa ee gudaha in ay wada kulmaan, iyo Netanyahu isaga oo weli aanan lagala xisaabtamin 7 Oktoobar, iyo maxaabiistii looga fadhiyay in uu soo celin kan waayo in uu ku sii darsado in uu xilka uga qaado wasiirada ugu sarsareeya dalka, waa xaalad aad u adag oo rajo aanan laga qabin in ay Israa'il dib ay u soo kabsato ilaa in ay midkood midka kale in ay afgembiyaan un mooye. Israa'il demokraafi ahaan tan iyo maalintii la aasaasayba aad ayay u jilicsanayd. Mawduucani oo aad u dheer si fiican oo faahfaahsan horay ayaan muuqaal uga sameynay. Jilicsanaanta Israa'il sida linkiga xagga sare kaaga muuqata waxa aynu oran karnaa keliya Israa'il waqtigii la filayay ka hor ayaa waxa ay u gudubtay marxaladii asalka ahayd ee isla xisaabtanka. Dagaaladani halka sano soo socday waxa ay sii huranayaan khilaafkoodii gudaha, isla xisaabtanka ayay sii adkeynayaan. Taariikhda Israa'il sida ay maanta ay u kala qaybsan yihiin 70 sano ee la soo dhaafay ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ay ku haystaan sidani oo kale iskuma aysan khilaafin. Kooxahani xag jinka ah ma aha kuwa munaafaqad isticmaala, iyaga oo ku kalsoon kitaabkoodii waxa ay damacsan yihiin si toos ah ayay u sheegaan in ay ku jiraan waliba dagaal caqiido, in ay ku jiraan waliba dagaal caqiido. Waa koox ku ammaanan in mabda'oodii uu cad yahay, laakiin kooxdani xag jinka ah waxaa xitaa dhibsada xukuumadda Biden ee dhacday, waxaa sidoo kale dhibsada hogaamiyeyaasha reer galbeedka, hogaamiyeyaasha carabta iyo dhammaan dowladaha dimuqraadiyiinta ah. Waxa ay jecel yihiin hab munaafaqad leh si ayan ayan ah oo silsilad joogta ah in ay wax u dhibaateeyaan, halka kooxahani xag jinka ahna maalinta ay doonaan si xoog leh Masjid Al Aqsa ay ku gali karaan iyaga oo ku kalsoon oo kitaabkoodii akhrisanaya, iskuna arka dhul ay xaq ay u lahaayeen in si xoog ah looga qaatay in loo baahan yahay awood kasta in la isticmaalo muslimiinta oo dhan si aagani looga nadiifiyo. Ma aha kuwa xoog badan oo dagaalami karo, geesinimadoodii iyo dhiiranaantoodii waa hadba inta ay xabadu ay ka fog tahay, laakiin waa kuwa firfircoon iyaga oo aanan isogeyn ayaa Israa'il gudaha ay ka bungurinayaan. Sida in ay hadda ay wadaan ayna qorsheynayaan hormuudna ay u yihiin in ciidannimada laga dhaafo bulshada Yahuudda Ortodoksiga Heradiga ah. Bulshadani waa 13% Israa'il dadka ku nool, intira intaa la eg bulsho 13% bulshada Israa'il ku nool ah oo rag iyo dumar Yahuudani ka tirsan in laga cafiyo in ay ciidan ay noqdaan, iyada oo loo daliishanayo in madahabkoodii uusan qabin in ay ciidan ay noqdaan darteedii, waa arrin hab istaraatiijiga, waa arrin hab istaraatiijiga bulshada aad u kala qaybinaysa. Su'aalo ayaa imaan doona oo ah in wiilasha dunsiga ah ama kan carabta Israa'iiliga Qasa ama Israa'il darteedii uu ugu dhimanayaa, iyo Yahuudda kale ee daafaha dunida ka kala imaada, waa maxay sababta magaca Israa'il ay ugu dhimanayaan, iyaga oo Israa'iiliyiinta kale ee hanadiga ahna
qaanuuniyan bal laga mamnuucay in ay ciidan ay noqdaan waa hab isla iyagu un dhexdoodii naciib iyo ficilo kala tagsanaana ay isugu abuurayaan wasiirkani xilka laga qaaday waxyaabahani waa uu diiday Netanyahu si dhaqso ah ayuuna xilka uga qaaday haddii xitaa la oran lahaa kooxahani xag jinka ee xukuumadda Netanyahu ku jiro waa loo sabn karaa doorashada xigta kadib waa kuwa dhici doona waxaa ka hor imaanay ixtimaalkani in maanta yahuudda badankoodii in ay u janjeeraan kooxahani xag jinka waa kooxo dagaaladani sababteedii taageero cajiib ah gudaha Israa'iil ka helay sidaasi danteeda kooxahani in ay doorasho ay ku dhacaan waqti xaadinkani waa ay adag tahay iyada oo yahuudda badankeedu taageero ay ka helayaan waa koox dagaaladani sababteedii taageero cajiib ah gudaha Israa'iil ka helay si kooban Israa'iil waxa ay maanta ay u dhibaateysan tahay qaab loo xanuunsado qaababka ugu daran sida kansar mindhicirada caloosha ku dhacay oo kale matoonkii aas-aaska ee dheefshiidka qofka haddii uu noqdo saldhigga cudunka si kastoo qofkaasi daawo loo siiyo xanuunka waa uu ka soo muuqan doonaa matoonka aasaasiga ee mindhicirada dheefshiidka haddii uu xanuun u galay qofka wax kasta ee gudihiisii soo galo si otomaatiga in kansarka in uu sii weynaado un mooye xal kale ma lahan Israa'iilna halka laga maamulo ayaa cudun weyn uu kagaga dhacay in la beddelo matoonkani guudna dhimasho ayaa ka xigta in ay xanuunkani ay la sii noolaatana waxa uu daciifinayaa awooddeedii guud dusha sarana waxaa la moodi karaa in ay ka caafimaad qabto laakiin si daran ayay gudaha ay uga jiran tahay sida uu alle suurada al-xashr aayadda 18aad uu ku dhahay oo kale cadaawadda ay dhexdoodii isku qabaan aad ayay u daran tahay waxa aad moodaa si guud in ay mid yihiin quluubtooduse waa ay kala jeedaa waxaa sidaasi ugu wacan in ay yihiin qoom aanan caqliyeysan suurada al-xashr aayadda 18aad